kulankani oo ka dhacay aqalka dowladda hoose xamar ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan iyo janayriiso iyo xogeyaha guud ee u n ka u qaabilsan arrimaha soomaaliya master major ketin ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen horumarinta amniga caasimadda iyo sidii qaramada midoobe ay u fulin lahayd mashaariicyo lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee bulshada xogeyaha guud ee u n ka u qaabilsan arrimaha soomaaliya master major ketin ayaa sheegay in qaramada midoobe ay diyaar u tahay horumarinta caasimadda si magaalada muqdisho ay u soo ceshato heybadeeda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriiso ayaa kulan kadib warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankani iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaan ko warbixin ka siinay muddada labada bilood ee gobolka aan joognay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalaha aan rabno inaan danayno ay ka mid tahay arrimaha amniga. Waan si istraatiijig ah u fulinayno xiriirka hay-adaha amniga iyo maamul gobolka iyo degmooyinkana uu meesha ugu fiicnaa marayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii adeegyada bulshada aan u daadejinay oo degmooyinka qaarkood aan u gaarsiinay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida aan u rabno in dimuqraadiyeynta uga bilaabato magaalada Muqdisho oo degmooyinku ay soo doortaan muxuu ahaa guddiyadii oo degmooyinkaas oo loo yaqaano councilorski si hadhow gudoomiyaha degmada uu ku imaado si doorasha iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay qaramada midoobay in magaalada gudaheeda ay soo degaan oo ay xaruntoodii qaramada midoobay yimaadaan si magaaladiina ay adeegyada bulshada ay qaramadooda u fulin jirtay ay u fuliyaan. Runtiina taasna aad bay nooga aqbaleen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha barakacyaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo hay-adaha qaramada midoobay ay gacan nooga siin lahaayeen dadkaas aadka u nugul. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.